maanta waxaad joogtiin DMP dabadeeda waxaad ka arkaysiin baabuuradaasi baabuuradaasi awal waxay tegi jireen oo maanta nooguma horeyso Ethiopia markaaba la isku soo rakibi jiray marka la isku soo rakibina way imaneen waxaan aragnay taasi inay waqti ridayso maraakiibtiina aan doonayno inaan si degdeg ugu dhaadhicino waxaan isla garanay annaka iyo walaaladay Ethiopian Shipping Line ka inaan halkani ku sameyno annaka la kaashanayna wixii procedure loo baahan yahay oo isla wala qaadanay haddii dhinaca Ethiopia tahay haddii Djibouti tahay markaan halkani loo kala furo isku xiro toos loo geeyo keega oo loogu raro wixii halka yaala sunta beeraha lagu beero iyo hadday garan tahayba marka taas waxay noo fasaxday in aan si degdeg ah maraakiibtu saarno marka halkan saad maanta u joogno maanta laga bilaabo waxaan sugeynaa ilaa 400 oo baabuur oo sidaa oo kale aan ku sameynayno mar aliye markuu baabuurkiin la diyaariyo waxaa fuulaya shofeerkii wuxuu tagayaa keegi markaaba waa la rayaa markabkii markaa awal joogi jiray dhowr cisho waqtigiisa ba yaraanaya.